بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مدحوينا سومالي لاند قدومي ياشا بارلمان قدومي ياشا بارلمان نضا إيا قوتي دا قدومي ياشا حسبي دا حبناها قلها وسيرها دا علماء دا مدح دغماتك كان عصد واوي حفلت دنشوغا إيا كوة إيا دقي سنية ورباهن تبا دادوينا علماء دا انتبا وانسلام يا إلهي با مهدلو وانسلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن هلكا كعذر دارنا يا حفلة هراء أو أن لا أو الديار قريء أو أن كبا غضي ظروفها عند دولة كشر الدرتين أنو باغضي ما توم بين نقطتي أنا كسو غيب قلو هلكا وحن كسلام يا dad kan imika xafladda jooga iyo saddex laba meelood oo kale oo Muqdisho iyo Budlaana oo iyadana tan oo kale ay ka socoto oo Santeela taana hawadan u marinaya salaanta shirkadda Santeel sidii ay uu sharqii hore sheegay Cabdirashid sheegay waa shirkad dadku ka wada dheergsan yahay marka uu xogaa ka hadlo halkay maanta joogto sidii uu Cabdirashid u sheegay Jabuuti ka marka Jabuuti laga bilaabo ilaa xadka Kenya ilaa xadka Ethiopia ilaa xadka Yemen inta way ka shaqeysaa waxa waraba u sii dheer ilaa 200 oo shirkadood oo adduunka ah oo ay xiriir la leedahay oo Ruumanka ka shaqeynaya dunida inteeda badan tiknoolajiga ay ku shaqeyso waa taa aragteen markii aanu barigi badda Jabuuti marka laga bilaabo ilaa badda Bambaasa cable-ka badda gudaheeda mara qayb ay ka tahay marka horta inta waxaan idinku sheegayaa waxaan uga jeedaa hadii la leeyahay shirkadu way raagtay maxaa mar hore loo sheerka loo furi waay aniga Hortaagnaa waxay iga ahay waxay Soomaalidu anigu Geeley baan ahaado geelu waxa la maala markuu dararo ayaa caana laga maala marka maanta markii shirkadii darartay ayaa sheerkii furay taa waxaan uga jeedaa qofku wuxuu ogaagay sheerka uu ku darsado inaannu muddo dheer aan ku qaadane oo markiiba oo wixii Ilaahay uga carfo uu ka helo taana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay oo sidaa aanu ku tala galay oo Ilaahay oo Ilaahay inala garto Ilaahay baa mahadleh marka imika laga bilaabo sheerka shirkadu waa furan yahay qof walba intii wixii Ilaahay uga carfo wixii Ilaahay uga carfo ka helaya kan Hargeysa furan ka Soomaaliland baa furan ka Muqdisho furan kabudlaan baa furan dadka af Soomaaliga ku hadlaa ayaa laga wada sheer gelinaya ajnabi mala ajnabi kuma na tala gelinna Soomaalidan horta ka ciil tirayna waxa af Soomaali ku hadlaaya marka horta taasi waa islaas oo waa tii ragii horeba ay sheegeen mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waan idin wada salaamayaa aad iyo aad oo mahadsan tihiin sheerka Muqdisho halka hawadan u marinayaa waana halkaasaan ka salaamayaa sheerka Budlaan hawadan u marinayaa halkaasaan ka samaynayaa halkaas uu ka furan yahay sheerka Soomaaliland waa kan aynu u wada joogno ee u taaganahay isna halkaas uu ka furan yahay waa ku culinayaa sidaasaan u mahadsan tihiin wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh